xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdulle oo loo yaqaansanayay waxa uu ku dhashay magaalada tan Muqdisho sanadkii 1969 wuxuuna ku barbaaray isla magaalada tan Muqdisho waxbarashadiisii ilaa heerka dugsiga sare waxa uu ku qaatay magaalada tan Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya wuxuuna aqoontiisii jaamacadeed ku qaatay qaaradda Yurub waana aaba dhalay 6 caruur ah waa hogaamiye si cadaalad ay ku jirto ugu soo shaqeeyay ummadiisa jecelna shacabka inuu har iyo habeen u adeego waxna u qabto isla markaasna leh hal abuur iyo aragti wadaniyadeed oo aad u fog Cabdullaahi Sane xogayaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waa diblomaasi aad ugu fiican saaxiibtinimada yaqaana bulshada sida loo dhaxgalay isaga oo qof kasta ku qiimeeya dabeecadda uu Rabbi u abuuray Mudane Sane waxa uu leeyahay in ka badan 25 sano oo waaya aragnimo shaqo ah iyo adeegida bulshada Soomaaliyeed haday noqon lahaayeen kuwa gudaha iyo kuwa dibadda asaga oo ka soo shaqeeyay jaaliyadaha Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dalalka boqortooyada Ingiriiska iyo dalka Holland waxa uu xilal ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose ee Xamar isagoo agaasimo ka noqday waxyaha kala ah gurmadka degdega iyo dabdamiska iyo ambalaasyada iyo sidoo kale waaxda solarka iyo korontada labadaas waaxood oo ah laba waaxood oo muhiim u ah maamulka gobolka Banaadir kana shaqeeyay badbaadada nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir xogayaha loo magacaabay gobolka Banaadir Cabdullaahi Maxamed Cabdulle Sane waxa uu qayb ka ahaa madaxda gobolka Banaadir ee markii ugu horeysay dalka ka hirgeliyay gaar ahaan gobolka Banaadir dabdamis kaasoo qayb weyn ka qaatay ka hortagga masiibooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir ayadoo baahi weyn loo qabay waxa uu Mudane Sane sidoo kale madax ka soo noqday mashruuca horumarinta gurmadka degdega ee gobolka Banaadir kaasi oo maalgeliyay midowga Yurub waxaana mashruucaasi xarumo dabdamis ka hirgeliyay degmooyinka Hodan iyo degmada Wadajir adeegaasoo si habsami leh ugu shaqeeyo labadaas degmood waxaana soo dhaweeyay shacabka ku nool degmooyinkaasi xogayaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale soo qabtay xilalka la taliyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee arrimaha gurmadka degdega Mudane Sane wuxuu soo noqday gudoomiye ku xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya wuxuuna xilkaas hayay muddo 4 sanadood intuu xilkaas hayayna waxa uu xiriirka kubadda ciyaaraha fudud ee dalka Soomaaliya ku talaabsaday horumar la taaban karo marka laga yimaado waxyaabaha uu ka qabtay dalka gudihiisa wuxuu sidoo kale xogayaha gobolka Banaadir ka soo shaqeeyay dalka Ingiriiska isagoo aasay ururka dhalinyarada ee sportiga ugu weyn magaalada Leicester ee dalka boqortooyada Ingiriiska wuxuuna sidoo kale Mudane Sane gudoomiye ka xogeen ka soo noqday hay'adda Iqra Aid Trust ka howlgasha dalkaas Ingiriiska magaalada Leicester oo hay'adaas oo ah hay'ad samafal oo caalami ah waxaana looga fadhiyaa xogayaha khibradiisa shaqada in uu ugu qabto shacabka ku nool gobolka Banaadir inta uu xilka hayo صباح برواقة تعطي وبرحة برحنا تبعنا
kale waxaad ka baridana baahigaama goyse ballanteenu waa shaqo balanteenu waa shaqo ballanteenu waa shaqo balanteenu waa shaqo idin bayaanshe udo hadalku wuxuu yahay samay baraaruga hawsha uu bareero liya sacabadaada lagom baxaa balanteenu waa shaqo balanteenu waa shaqo eraho israaciyo midnimadaanu baanaa balanteenu يا زعبدادا لهم بحا بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو إلو إسرائيل من دمانو باغنا بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بقول صنا متكي جري وعشاء بوح سمي قرمدوبة أم بطن للنتوي إسبيرسو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو. On behalf of the Combined Fire Authority, can I present you with this fire engine and all the associated equipment, and I hope it serves you well in Mogadishu. Thank you. And there are the keys. Thank you. Take it away. Thank you. Thank you. Thank you. We look for those that are most in need, and there is no doubt if you read up a little or have a look at Mogadishu city, a population of 2.5 million people, so that's at least 2.5 times the size of Leicester, Leicestershire and Rutland, and they have 3 fire engines, so this will be just their 4th fire engine. To put that in context, in Leicestershire here we have 30 fire engines on the run permanently to cover a population of 1 million, so it gives you an idea of the challenges. This is a very big day today to get a fire engine for the Leicestershire fire service, and we are very proud and we are very happy to get the fire engine. And usually we have another 3, and this is the 4. So it makes sense in the city in Mogadishu, and population almost 2.5 million and 3 million population. We hope it'll make a big difference. I mean, really to cover the area that they have to cover in Mogadishu city, let alone that they have now the potential for spreading it throughout Somalia. I don't think people that live in England really can know what challenges there are. I was talking to the chief officer and he was saying one of his biggest challenges is water. We take water for granted. We need water, we plug into our water mains. They have no water main, they have no standing water, they have no real lakes or rivers that they can get the water from. So it's not just about the equipment, it's about how we can stay in touch with them over many years hopefully and form a relationship that can assist them in building a really good fire and rescue service over there.